كلنا نحسن كسر وده برمج كان حوار دوله أو كسر قد بنا ربعنا دبلوماسية ده الدجال خستا ربعين تلو عن دارو قدونا ما هاد سنة دين تاجر ده الصومالية شعب تركي يدولة تركي يسوي وقفر حي لقبل أبو دولة الصومالية كان حسيت هذا الصومالي ده يحيط أرض هذا الصومالية يكون على تركيا تاجر ده كربتك الدلك تركيا لكن هو قبير أو كبدا ده غسل نمذا الدلك تركيا تركيا كان تأيي وجهري صدق لي صندات إلى صورها في تاجر ده غسل نمذا لا يعود الدنيا يمعلومات كلا يكسر هذا وكان دورك تركيا يعني الدولة يا شعك قاضي ترك دولة الصومالية كان حسيت هذا الصومالية يقبلها كل دوجنة وقيب قاتين كرمت كجرجار كا لو في دينه يدك كوحي لو بي والقرير كقول في تركيا مملكة فرق البيت الصومالية هي العقدا بقول كنا دولار وحقوقها قي حد مصيبة كده عدي تركيا إنه القرير كا سيد الشيخان كنت دوان لو سمي قيب قاد شد كربت كني بدهونا دولة بلد كفرق البيت عبد العزيز لفت كرين هي بقول كنا دولار وحشيء إنه قد قي تدك كوحي لو بي القرير كده عي جمهورية تركيا كنت قربت كي تركيا او مقعابي رئيس وزارة سوماليا حمسة عبد براء اي قرار كوباني او يسوار ديجين بوكو دا تويتر كوشاكي مملك كفرق البيت اي سوماليا اي نغوريا مملك ووري اي سوماليا اي قيبك قاطا قربت كاللو في دينيو تدك لبها تدا اي كسو قادي القريقة تركيا سيدا شاكتو كالادو وراك تركيا اي ندولو هاسي يشي دولد هاسي اي مغتشو اي العقدان لاو بغل اي كنتو كنو دولار وحي قد داقدي تدك كوحي اللو بيت القريقة سبتدي مدنياش البرلمان الصومالي اي سدو كلي سبتدي وعود اقلبية لأي كوان سيهيان ان بغل كيب الواتن مشار كود بيش فوروري اي قد داقان ابنياش ادو القريقة تركيا سيدا شاكتو كالادو وراك تركيا اي ندولو كان عصتو دا الصومالي دا اي شعيي ان 6 مليون او دولار اي قد داقان والله قرمتك جمعي ريز وزراء الصومالي اي كود واقي ان دولة الصومالي اي قد داقضي هل مليون او دولار تدك كوحي لو بيقو قرير كني وقيرانتي افرتن ايو كوكون يلا با تنقف اي خولن داي لبدد او قرير اكاد عاي كوفرت تركيقا لحدي فوروري سيدا شاكتا هادا مسيبويكا اي تركيقا حادي سيدا وكلا انكا بدا سدحيتون مليون اقف اي كوحي لو بي او قرير كني قسارا او قيستي اي عاكلا ارددا سوماليدا اي دوروين كلها تاقيرا اي قرقارك بنا ادنمو اي تدك اللو في دينيو ardayka socota kooda wadani oo wax ka barta turkiga ee ka shaqeynaya sidii ay u taageeri lahaayeen dibanayaasha masiibada ay saameysay dhulgareerkani ee ka shaqeynaya sidii ay u taageeri lahaayeen dibanayaasha ee u saameeyay dhulgareerka waxay qaadeen talaboyinka deesha mudan dhamaan ardayda haweenka ee wax ka barta turkiga oo ka kala yimid dalal kala duwan sida Suuriya, Suudaan, Ghana, Falastiin, Algeria, Tunisia, Morocco, Pakistan Tajikistan, Azerbaijan, Burkina Faso, Kenya, Somalia, Indonesia, Chechnya iyo Ukraine, iyo sameeyay urugara way wadaagaan tariya sema oo gudoomiya urugari ayaa sheegtay in hawshan ay fuliyeen sidii loo taageeri lahaa qoysaska karaan haweenka sida gaarka dhulgariirka u sameeyay waxa jira 10 wadan oo gacan siiyay dhulgariirka dartii sidaas waxa sheegay wargeyska Daily Sabah ka soo baxay Turkiga waxa ka dambeeyay sumcada Turkiga sanado badan kormidkiisa iyo gargaarka bini'aadnimada ee dunida sida laga soo xigtay warbixinta gargaarka bini'aadnimada ee caalamiga ah wuxuuna ilaashadaa booskiisa labaad saddexaad ama koobaad wadanka ugu daqsiisan dunida gargaarka bini'aadnimada kadib dhulgariirka ma jirin cid ka hadhay ama dal aan dareemin xanuunka iyo caawinta Turkiga waxaan xasuusinayaan sida aan u wada joognay xilliyo adag ee wargeyska Daily Sabah ee Turkiga ayaa sheegay laakiin waxa jirta xaqiiqad dhaba dhibaatada ka dhacday dhulgariirkani 10 wadan oo dunida dhana ayaa u yaacay si ay u caawiyaan Turkiga taageerada bini'aadnimo sababtoo ah Turkigu wuxuu markasta karab taagnaa xilliyada adka warbixin la diyaariyay wax yar ka hor dhulgariirka ee Turkiga ku dhuftay ayaa sharaxaysa tani ay diyaarisay initiative flamanti oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska Mareykanka waxay bixisay 9 bilyan 768 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadnimo ah halka Turkigu uu galay
كالين طلبات وعن قضي تلك قد قسن كرقارك بين آدن نمدا سوى بحيي شم بليون شم بقل سديتن يتدوى مليون أو دولار تاسي وآمد آدو سريس مركا لو إيغو وحسو سيارك قد إقراك تورقيقا لين عمريقيقا تورقيقا إياه قالي كالي تسدحاد إليس كتاقيرا دوني دا لبادي كوني سدح يتمنكي أفري يتمنكي يشن يتمنكي halka kaalinta labaad oo galay 2016kii iyo 20kii halka kaalinta koobaad ee taageerada caalamka oo galay lacagta uu ku bixiyay 2017kii 18kii iyo 19kii turkiga iyo loo diwaan galiyay wadanka bixiyay taageerada gargaarka bini'aadnimo ee dunida marka loo eego wax soo saarkiisa guud ee qaranka waxa inta dheer in warbixinta lagu dhawaaqay gargaarka bini'aadnimada ee qaxoontiga suuriya ee turku marti galiyay dulkiisa aan lagu darin qiimeynta sidoo sheegay wargeyska Daily Sabah ee Turkiga astamaha ugu muhiimsan ee naga dhigaya qofka aan nahay ee aan kaga soconahay bulshooyinka kale waxa kamid ah dareenka wada shaqeynta iyo wada jirka ma dhici karto in la xuso warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ee ciwaankeedu yahay gargaarka bini'aadnimo ee degdega ee Turkiga shacabka Turkigu waxay leeyihiin caado adag oo ah gargaar bini'aadnimo oo ka soo jeeda taariikhdooda iyo dhaqankooda xaaladdan Turkigu wuxuu arkaa caawinta wadamada dhibaataysan ee ay sababeen nisbooyinka dabiiciga dagaalada farqiga iyo colaadda bulshada inay tahay waajib bini'aadanimo iyo qayb ka mid ah xasiloonida ee dunida iyadoo laga duulayo fikirkani Turkigu wuxuu ku dadaalayaa in sida ugu dhaqsaha badan uu gargaar u gaarsiiyo bini'aadanimo meelaha looga baahan yahay iyadoon loo eegin diin luuqad ama jinsi ayuu sheegay wargeyska Daily Sabah taageerada bini'aadnimada ee kasoo bilaabatay bartamihii 1980kii waxay korodhay sanadihii ku xigay waxaana ku fiday gobollo badan oo caalamka ah tiro ahaan iyo tay ahaanba Turkigu wuxuu sidoo kale ku dadaalayaa inuu sameeyo iyadoo loo maray hay'adaha caalamiga ah taageeradiisa sida xafiiska qarabada madoobe ee xidhiidhada arrimaha bini'aadnimada ee OCHA iyo barnaamijka cunnada dunida ee WFP wada shaqeynta habka horumarinta gargaarka bini'aadnimada waxaa sidoo kale u yeeshay waji caalami ah sidaas awgeed Turkigu 2014kii wuxuu xubin ka noqday kooxda OCHA Donor Support Group kaas oo ah hab wada tashi ah oo ay ku jiraan wadamada ugu daqaa badan caalamka oo ujeedadu tahay in lagu qaabeeyo siyaasadaha bini'aadnimada ee hay'adda OCHA sida laga soo xigtay warbixinta gargaarka bini'aadnimada ee caalamiga ah Turkigu wuxuu u qoondeeyay ebar dhibic 86% dakhliga guud ee qaranka gargaarka bini'aadnimada 2020kii isagoo galay booska wadanka ugu daqsan ee dunida dhacdooyinka xusuusta mudan ee taageerada gargaarka bini'aadnimada ee Turkigu uu sameeyay sanadihii ugu dambeeyay waxaa ka mid ahaa dhulgariirka ku dhuftay koonfur bari ee Aasiya dhammaadkii 2014kii dhulgariirka ka dhacay Pakistan 2015kii qalalaasiyii bini'aadnimada ee Lubnaan 2006kii qalalaasiyii Gaza dhammaadkii 2008kii iyo 2010kii dhulgariirkii Haiti iyo Chile 2007kii daadadkii ka dhacay Pakistan iyo dhulgariirkii 2011kii Japan tuufaanta Filipiin 2013kii daadadkii Balkan ee 2014kii weerarkii iyo gaadhobintii Gaza ee Israa'il ay ku soo rogtay 2015kii dhibaatada bini'aadnimo ee uu sababay dhulgariirkii ka dhacay Nepal iyo iskahormaadka Iraq taageeradiisii bini'aadnimo ee Turkiga dhibaatada dagaalka Yemen iyo Liibiya 2015kii iyo 2016kii howlgallada gargaarka ee uu ka fuliyay Turkiga kadib masiibadii ee ka dhacday Macedonia 2016kii ayaa sidoo kale ahayd mid si weyn loogu xusuusto xaaladahan oo kale gargaarka bini'aadnimo ayaa sii kordhay Turkiga ayaa tan iyo sanadkii 2017kii waxaa taageero bini'aadnimo uu gaarsiiyey dalalka dunida sida Colombia, Georgia, Mozambique, Afghanistan, Albania, Bangladesh, Bosnia and Herzegovina, Burkina Faso, Algeria, Djibouti, Chad, Ethiopia, Gambia, South Sudan. Markasta oo laga hadlayo taageerada bini'aadnimo ee Turkiga waxaan la iloobi karin taageeradiisii deeqsinimada lahayd 2017kii ee uga qayb qaatay abaartii ka dhacday Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan uu dhaha dunida ku soo jeediyey magaalada Muqdisho isagoo u xaqiijiyey dunida
inay tahay meel la tagi karo waqti dowladu ay iska indha tirtay waana sababta sida weyn dadka Soomaaliyeed ay uga dhex muuqdaan taageerada iyo dhaqaaqa ee lagu taageeray masiibada ka dhacday dalka Turkiga.